هم لا تلا أصحابه إيه كل هذا كتير إيه حد حظ لي محبة وتشوفه بالماي أنا ورهن أصحابه بعمرنا نقول بنا والي يا قانا نرى رهن أصحابه من لون باقي يضط كلامه نرى رهن أصحابه بعمرنا نرى الله أقول نقول بنا تاريخ ليه هاي يوحو تري يوحو قبل خرو بل بيت على ولا وجه واحد نقول ثم هي أنا مركا أنا وياك واحد هنا رهي رهي لكن مرة بيني سيدي يقول شوابين سيدي يقول واحد لين هنا نقول شواب وحام كوب بلا بيا هنا أنا ما حد نقو وزير كأرمها الدبدة أرمها جودها حمد كاهن أحمد وحفلة دتن مناسبة دتن هذا الشرف تاع ينوس بيجي أو نقول سودو بيجي مناسبة دتن aad baan idin salaamayaa aad baan idin ku taqaana runtii idin ku mahadnaqayaa inaad ka soo wada qayb qaadateen waxaan hadalkaygu waa koobay rabaa inaan ku bilaabo inaan si gaar ah ugu mahadnaqo xubnaha golaha wakiilada 28-kii xubnood ee sida sharafta weyn leh ee hufan ee qiimaha leh ee ay ka muuqato deganaashaha iyo wanaagga badan ee uu ka muuqdo iyo niyad samidu shalayto halka doorashadii ka dhacday ka qayb qaatay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan idiin sheegayaa mudanayaal anigu sida aan qoraalada ku soo diray inaan ku talagalsanahay inaan golaha u noqdo oday aabe oo kale isku dayay inuu hoggaamiyo golaha wixii xinif iyo ay reebtay maxaa ayto doorashadii ama siyaasaddu ay nagu reebtay inaanu meesha ka saaro oo aynu golaha ku hoggaamino inuu danta qaranka ka shaqeeyo iyo wixii loogu talagalay inta subax koobayata maxay total inta ayada waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa maxamed khadar oo ila tartamay oo si wanaagsan ii hambalyeeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida la sheegayna waxaan u maleynayaa inay arrin weyn oo CV-ga lagu gali doonto maxamed oo in badan ku kordhin karta damacisa siyaasadeed inay arrintaas noqon doonto congratulations maxamed مدن يال مجالي سدى وشاغي كدوبي حجان كالاباد على حامد مجالي سدى وشاغي ان ليس كتشوابو ميكروفون كايو محايتو وربعينتا ليس كتشوابو شالي aad baan uga helay sidii ay doorashadu u dhacday iyo sidii hambalyadu u dhacday iyo sidii hufnayd laakiin markii dambe xoogaa dhowr warbaahinta iyo maxaa social media xoogaagii la soo gelgeliyey dee waxaan isiri baraa baasha waxay ku wanaagsanayd inay ku dhammaato kampaynkii baradu kampaynku xidhmay intaa ka daba timi meelo dhowr xildhowr xildhiba ay meelaha ku qorqoreen waxaan isiri ma ahayn dee meeshii dii mala halkaasay meeshu waxay ku wareysan lahayd inay sidoo ku joojiyaan xubnaha teela asxaabo ee golaha ku jira ee had hadlay waxba u jawaabi maayo anagu reer asxaanood baan nahay nin walibana waa la yaqaanaa nina reer asxaanood baa loo baaqay iyo dad kaleba nin reer asxaanood baan nahay nin aan la aqoon nin waliba wuxuu taariikh leeyahay iyo wuxuu taray iyo waxa uu qaban karo meel bay taala wala wadoogyo wax nagu cusub maaha iyagana markaa anigu iyagu waxay doonaan inay yidhaahdeen laakiin ma rabo inay sida iigu jawaabeen sida ay uga hadleen inaan ugu jawaabo laakiin dee waana la yaqaanaa waxba taasoo ima yeelin waayo waxaan ogahay in dadkuna wada garanayo aanay dhibaato kale imaan waxaan mar labaad si gaar ah ugu mahadnaqayaa xubnaha golaha wakiilada waxaan aad ugu mahadnayaa si gaara maxamed khadar
وحال ما حد نقيها وزير كارمها قدها وحفلة تن إنه سمعي وحال سنا سكارة ما حد نقيها بدحوا هنا كحجينك جمهورية الصومال لان لا بد حملوا ده يقوى هلي الشرق دون كنا أديار برضو ما حد نقيها يردمان أنت كلا مرتشرف تاعي كسوق هيك مشان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وح حقي وح حبيراته horana waa oo badsa xanuun maleenaya haddii tii horana ku dhacayna waa ogeydeen intii iga codaysay een umaleen maayo qof iga arkay ama uu xumo ama diidmo ama fogeyn inuu jiro anuu ma xasna kulli inuu soo maray marka tarna way ka sii weyntahay waa intaasay nooga sii dhawaana way imika arodaygi golaha dhaqanayo السلام عليكم معمل ساده هشه انترنت يكو هذا الان حد الهين فضلا كشبو افر كنوشيلن او دغنتا افر لا تنصعد جرا حدي غون سيرون افر جيس دورو نوع لعقتا كديب دورو انليميتد دورو نمبر 2 او دغنتا افر لا تنصعد كديب جلي نمبر كاغا كديب بينكا سومتيل وشركه ددوينها.